guur waa soo maray hal cunugaani ii joogo. Marka hadalkooda waxba dhag ma u dhigeen, waa arkaa waa ka soconaayle. Adii hal sano leewaabis. Xatoosh, aniga qabiil kuma dooran, lacagna kuma dooran. Waxaan ku doortay jacayl iyo isfahan. Salaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa jacaylka ugu daada yar, jacaylka ugu saameynta badan, jacaylka ugu hadalhaynta badan, jacaylka ay kasoo qayb qaadatay dowladda Soomaaliya laamaheeda kala duwan dhammaanba, jacaylkaas oo Soomaalidu baraha bulshada aad ugu faafinayso, hadallo badan iyo hadalhayn badanna ay ka dhasheen dadka Soomaaliyeed qayb badan oo ka mid ah ay si xun u turjumeen, qayb badanna ay dhanka wanaagga u xagliyeen. Jacaylkaasi waa Catoosh yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaani oo ahaa wiil iyo gabadh da'yar oo isku calmaday magaalada Muqdisho, jacaylkooduna uu saameyn badan yeeshay, Soomaaliduna baraha bulshada ay si aad u badan uga hadashay, si kala duwanna ay uga hadashay, saameynteeduna ay cirka isku sareertay ayaa hadallo kala duwan kasoo baxeen. Maslaxa Suleymaani waa jacaylka Catoosh yare ayaa waxay sheegtay Catoosh yare inayna qabiil ku jeclaanin, lacagna ku jeclaanin, hase yeeshee garashadiisa iyo aqligiisa iyo isfahan ay isku jeclaadeen. Sidoo kale Maslaxa Suleymaani waxay sheegtay in ay tahay marwo hore oo nin hore soo martay ama cunug soo dhashay ayna ahayn gabadh yar, hase yeeshee Soomaalidu qaabka ay wax u wadaan iyo qaabka ay uga falceliyeen iyo qaabka ay u turjumeen arooska lamaanaha da'da yar ee ugu saameynta badan qarnigan ee ahaa Catoosh yare iyo Maslaxa Suleymaani oo noqday baraha bulshada shaqsiyaadka ugu saameynta badan ee welina hadalhayntoodu ay dhammaan leedahay, arooskooduna maalin kasta uu soo cusboonaanayo, dooda dhexdooda laga sameeyeyna ay maalin kasta soo cusboonaanayso, ayaa waxay sheegtay inay marwo hore soo martay, hase yeeshee Catoosh yare uu wiil yar oo da'yar oo hadda uu noqonayo guurkiisii ugu horreeyay inuu la yeeshay Maslaxa Suleymaani, oo ina sheegtay inay Maslaxa Suleymaani Catoosh yare ku jeclaatay isfahan oo keliya, ayna Catoosh yare dhaqaale ku raacin, qurux ku raacin, wax kaletana ayna ku dooran, hase yeeshee isfahan iyo jacaylka dhexdooda maray oo keli ay ku dooratay. Waa sida ay sheegaysa Maslaxa Suleymaani. Waa soo maray hal cunugaani ii joogo. Marka hadalkooda waxba dhag ma u dhigeen, waa arkaa waa ka soconaayle. Adii hal sano leewaa. Catoosh, aniga qabiil kuma dooran. Maslaxa Suleymaani waxay sheegtay Catoosh yare inay ku jeclaatay oo keliya isfahan ay labadoodu jacaylkooda isla jireen, hase yeeshee Catoosh yare oo ahaa wiil da'yar oo waqti dhow baraha bulshada kusoo biiray ayaa waxa uu noqday nin yaroo aad u saameyn badan, Soomaaliduna ay si kala duwan uga hadashay, hase yeeshee Catoosh yare waxyaalaha inta badan kor u sii qaaday saameyntiisa ayaa waxay noqotay guurka dhexmaray asaga iyo Maslaxa Suleymaani, oy Soomaalidu si kala duwan qayla dhaantu aad u badatay, dadna ay si xunba u turjumeen, ayadoo heer gaadhay ay qabiil iyo hiddo iyo meesha uu ka soo jeeday Catoosh yare iyo reerihiisa wax loo dhimo, hase yeeshee Catoosh yare oo noqday wiil da'yar oo aad u dhowrsan ayaan arrintaas dhaqjalqusiinin, ayagoo sheegeen lamaanahan da'da yar inay wax walba jacaylkooda ka hormarinayaan, uguna baaqay Soomaalida inta badan baraha bulshada ka qaylaysa ee suda xun wax u turjumaysa ugu baaqay inay Ilaahay ka cabsadaan. Catoosh yare ayaa waxa uu sheegay wax walba inuu ka hormarinayo jacaylkiisa, asagoo sheegay wax kasta inuu ka dhigayo lambar wanka jacaylkiisa, jacaylkuna uu yahay waxa ugu muhiimsan, Maslaxa Suleymaanina uu jacayl oo keliya ku doortay. Sida uu sheegaya Catoosh yare ayaa ahaa inuu Maslaxa Suleymaani isfahan ku doortay, hase yeeshee Catoosh yare ayaa waxa uu yahay wiil yar oo guurkiisii ugu horreeyay ku doortay gabadhan Maslaxa Suleymaani ee inta badan baraha bulshada aadka u qaadatay, iyadoo guurkooda Soomaalidu ay haybsoo soo galiyeen. Guurka Maslaxa Suleymaani iyo Catoosh yare dadka caanka ee ka qayb qaatay waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Eelaye, Wasiir Khadiija oo iyadana ka qayb qaadatay. Wasiir Khadiija Diiriye ayaa la sheegay inay noqotay dadka sida weyn ugu istaagay
سأي لما رهن السوء عن فلا هين دحل وضان عن لوجين الهين مدمدو يئن لا يسكور كيرو حاسا يشيد داد بدن او دلك الصوماليات كاميدها ايا وحا يسكوتها حلو جيان باليري انا لما رهن يريريس عالمدي انا يسكور كيران ايا وشيغي انا دحل وضان خلاف ديغان او قبط اللو وشيكي ننكن انو كوغين حاسا يشيد عرنتاسي ايا وحا وشتاقي باليري حلبا نبضن او كاترسن دولد الصوماليا خديجة ديرية ايا كاميرا هيدي حلبان حسن الي ايا كاميرا تهل اتالية فرحان قرولة ايا كوكاها يمشارحين ادو ترابضن او كاترسن دولة فدرالك اي سوماليا لابضن لاماني اي نغضي لاماني ياشا او قصة امان تبضن براها بلشادة حدانا احد لايرادة اد كود داير ee baraha bulshada aad ugu saameynta badan ee bulshada Soomaaliya saacad saacad ugu hadlayso ayadoo la sheegay arooskoodii ilaa waqtigii guurkooda uu bilaabanayay ilaa waqtigii gabagabada joogay inaan baraha bulshada ayna ka dhamaan ayagoo warbaahinta noocyada kala duwan si talantaalisa ula kulmaysay haseeshe arintaasii ayaa laba loo kala qaadaya ayadoo shacabka Soomaaliyeed laba u kala saareen shaabka Soomaaliya ay qaybi inta badan wanaaga u fareesay say dhalinyarada daada yar qalbigooda loo ilaaliyo loona sheegay inay marnana maskaxdooda gelinin wax xumaan aha iyo ayagoo qalbooda kala dhicin in la cusuriyay dadna inta badan waxa ka shaqeynayeen shidnada reerkan ayagoo dad badani ay gabadha luuqa kala soo hadlayeen si ay ninka dhalinyarada guriga ugu banayso marnana ay ahayn wiilkan iyo gabadha inay laba is calma kara xaaladda hadda ay ku sugan yihiin ayaa dhalinyaradu waxay tahay xaalad aad u farxad badan ayagoo yeeshay guurka qarniga guurka ugu saameynta badan guurka baraha bulshada ugu saameynta badan maslaxa Saalax Suleymaani ayaa hadda atooshiyare ayadoo hadda mooday inay u bilaabatay adduunyo cusub iyo atooshiyare wiil dhalinyaraha oo hore guur soo marin haseeshe hadda uu galayo nin dhalinyaraha oo ahaa nin reer leh nin ahaa nin waayeela nin duqa nin wajahaya wax kasta oo kaga yimaada dhan kasta ay ahaataba atooshiyare waa wiil daayar ayaa xaaladdu ayaa la kulmay caqabado badan oo kaga yimid xagga baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed haseeshe wiilka yarka ayaa dag jala qusin qeyla dhaanta ka soo yeedhisay Soomaalida ayada Soomaalida inta badan ayna fiirinayna wanaaga qaybo badan ay xumaanta ka shaqeynayaan maslaxa Suleymaani ayaa waxay sheegtay Soomaalidu inay u arkayeen inaan ahay gabadh yar oo guur soo marin qeyla dhaantooduna cirka isku shareertay hase yeeshee caawu u sheegtay inay tahay gabadh guur soo martay horeyna u soo guursatay wiil la dhashay nin horena soo martay atooshiyarena ay ku qancay arrintaasi atooshiyare guurka labadooda dhexmarayna uu isfahan oo keli ahayn ayna qabiil ku raacin dhaqaale ayna ku raacin quruun ayna ku raacin hase yeeshee ay isfahan oo keli ah ay atooshiyare ku raacday daawadayaal inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono waxaan idin ka tagaynaa sidaas iyo nabad gelyo.